daawadayaal durdurmeedii ayaa nagala socotaan waxaan joognaa daantiistaha ugu casirsan waa Habi Ismaail oo ah waa kane xasatoob markii xali uu hurdi waayexanuun iyo kuleel gudaha loo dhaadhacada dayactira ku socona qof waliba in uu ilkiisa ka fikir waa wax loo baahanyawaa la xira waan garta dadsheekadan waa sheeko saxiix ah oo aad adiga u baahneed in aad ogaato haddii aad baliis ku dhibaatoonayso ilkahaaga waxaa kaa khatirayo Habi Ismaail oo ah daandiistaha ugu casriisan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Daawadayaal, shaqada ayaa bilaabanaysa. Waxaa hadda xarunta ku sugan Dr. Shinu iyo kalkaalida Sisa Nafiso, waxaana ilkaha loo buuxinayaa sida aad u jeedaan. Xasan Toob oo ilkaha ay ku taxleysteen wuxuu sheegay in dhibaato badan uu kala kulmay. Hoosha ayaa bilaabanaysa. Dictoorka iyo kalkaalisadiisa way soconaysaa shaqada. Iligta ayaa hadda loo buuxinayaa. Waa xarunta Habi Ismaail oo ah xarun diyaar kugu ah in ay ilkaha ay ku buuxiso. Xasatoob ayaa hadda loo buuxinayaa ilkaha. Daawadayaal, haddii aad ku dhibaatoonayso in iligtaada adiga la buuxiyo, xaruntu way ku soo dhawaynaysaa. Waxay ku taalay gaar ahaan Trebian. Dictoorka waxa uu haastaa shahaado oo uu ka soo qaatay jaamacadda Amuud uu ilkaha buuxiyo, inuu dhaqo, in ilkaha lagu xiro. Intaasoo dhan dictoorka diyaar ayuu kugu yahay. Hadda ilkaha ilig ayaa loo buuxinayaa Xasatoob oo gudaha ka dhammaatay. Iligtaas xanuun badan ayay ku haysay. Way soconaysaa shaqada. Daawadayaal, waa arrin mucjiso ah oo Xasatoob soo wajahday. Ilkihiisi ayaa iska dhamaada, hal ilig dhanaa dhamaatay, ma fahan. Marka dictoorka hoosha ayuu ku guda jiraa, waana la buuxinayaa hadda. Leysar iyo balaayo waa la kala kicinaa ilkaha. Abkiisa waa kaas, sidaas uu u yeelaa dhaxal iyo balaayo waa la haweynaa, ma fahantay. Marka dictoorka shaqadiisii ayuu wataa, kalkaalisada iyadana way joogtaa. Xasatoob waa kan halkan uu jiifaa. Haddii aad ogeyn, ogaaw iligtii uu ku dhibaatoonay uu xali dhan ku hurdi waayo. Maanta loo buuxinayaa, hooshana way soconaysaa. Soo dhawaada asxaabta durdurmeedii ayaa naga daawanaysaan. Ilig buuxinta ma ahan wax sahlan. Marka ilig la buuxinayo, daawooyin kala duwan ayuu Dr. Shinu isticmaalayaa. Sidoo kale dictoorka wuxuu leeyahay khibrad aad u dheer, ku dhawaad 10 sano ayuu ku jiraa hoolahan. Shaqo kale ma jecla. Shaqadan uu aad u jecel yahay in ilkaha lagu qurxiyo. Haddii qusulka aad dhib ku qabto, xataa dictoorka ilkahaada ay saas u taagnaay wuu ku haweynayaa. Adigoo waxaa lagu soo saarayaa isneel ah oo faraxsan, yacni Habi marka lagu dhahaayo xarunta farxadda oo kale waa marka la fasiro, ma fahan. Soo dhawaada hooshiina wili way soconaysaa. Iligta waa la buuxinayaa daawooyin iyo waxbaa loo isticmaalaya laser qaabkeeda. Hay, soo celiyo waan garta. Marka waa gabdhuu imika waxaa eegayna qaniinshidiisa sawa eg tahay ewel wax ma qaniini kari iligtaas iska faraxsan in wax laga weydiiyo sida xaaladiisa ay tahay, in uu wax ka qaniini karo iyo in kale. Hooshii ayaa weli gabagaba ku dhow. Iligtii ayaa loo buuxiyey. Waa la haway. Hilib geel, malaay toonaha, sidoo kale malaayga badda. Daawadayaal,
شعب الصوماليات ان ان اشارك حرنت الجو حوايه هابي سمايل او دنتال روتي دكتور شنو مجيسه عجيب دكتور ككل دي جامعه عالميه هي عمود جامعه عمود اكتالا بورما وجامعه او سريسه الصوماليه وجامعه او سريسه من التعليم تمرك له هواي عيالك حافظه ما اها jaamacadan oo maalin kasta iska furnuu amal ma aha amud caalami waay khibrad beena waali cid aan amud aqoonin ma laha jaamacad amud ayuu 6 sano wuxuu uga soo baxay barashada tacliinta sare gaar ahaan bachelor-ka ayuu ka diyaariyay dentalka runtii magaalada muqdisho soomaalida xidhaada ajnabi ha la keenay ajnabi inta ka baxay xaaladda ajnabi uu ku sugan yahay shahaadooyinku heysta ma ogadeen jaamacad amud jaamacadda amud ayuu ka soo baxay dr shino dr ku soo dhaw bismillaahir rahmaanir rahiim magacii waa dr xabiib cali abdunuur dr shino loo garan og yahay waxaan takhasuskiigu yahay ama soo bartay dentistry-ga ama af soomaali hadaan ku sheegno xanuunada ku dhaca afka iyo ilkaha magaalada dhowr baan kasoo shaqeeyay alxamdulillaah imanka muqdisho aan joogaa bare jaamacadeedna waa ahay habi ismail dental clinic ayaan imanka ka shaqo galaa marka farxad baan noo tahay in durdur media-na soo booqdaan xasanna oo ka mid noqdo bukaanadeena oo shaqo u qabanno aad baa umaysantii soo dhawaada dator way yar tahay qof dental ka baxay inuu meel dental furto inta badan dadka waxay u badan yihiin qof iska bartay ilkaas loo xiro sida loo dhaqo la tutuso xitaa dadka qaar oo maxaa la dhahaa dalka dibadooda ajnabiga xitaa shahaadooyin dental ma haystaan dadka shahaadooyinka dentalka haystaan waa ognahay dibadaha iyo meelahaas kale ka shaqaystaan soomaali waxa imaada waxaa waaye qof oo wax yar fahmay sida anaga idinka soomaalidan sida yihiin oo kale adiga waxaa tahay nin cilmigii bartay jaamacadda camuudna kasoo baxay jaamacad magaceed lagu dhawaaqooy been cid sheegi karta maale mugta marka waxaan ka wadnaa micno waxaa dadku ugu sii caddaynayaa inaad cilmi wanaagsan soo bartay oo ummadaadan hadda u shaqaynayso jaamacadana wax ka dhigtid sida ii sheegtay dotor dentalka wax aad iyo aad u weyn waay dhibaatooyinka soomaalida haysta maxaa ka mid ah xasan aad ba u mahadsan tahay todobaad kale soo dhaafay anigoo SNTV telefishinka qaranka barnaamijka weydiiye dhakhtarka aan ku casuumnaa su-aashaas wariyaha barnaamijka daadiyinay weydiiyey horta dentalka ma fududa oo ii sheeg waxa adduunka waxaa loo yaqaanaa royal faculty waxa la yidhaahdo ayaa loo yaqaana taasi micnaheeda tahay waxaa keliya barakaraya qof hanti leh oo nolol wanaagsan reerkiisa hanti leh ayaa adduunka dental ku takhasusi karaya dadka loogu shaqeynayana ama dental inay tagaan caafimaad ilka iska hagaajiyaan ama xanuunada kale ku dhaca iska hagaajiyaan waa dad royal family ah oo dee awooda marka dentalku laakiin soomaalida iyo soomaalida aan iraada afrikada ma ahe waxaa moodaa in xoog ii sheegeen loo tixraacin marka alxamdulillah dentalka waa ii sheege waa mihnad oo dhakhtarnimo ka tirsan very complicatedna ah ii sheege u baahanna muddo badan in qofku daraasiyo sidaas sheegtayba 6 sano ayaa ugu yar BDS wax la yiraahdaa lagu qaataa oo shahaadada magaceedu yahay BDS baa la yiraahdaa marka 6 sano lagu qaataa qofkii takhasuska lagu sii badan oo deweyba ka sii fogtahay way iyadoo 6 sano wax soo baranayseen waxaa jira dad oo la tutusay labis oo waxa si fiican aqoonin oo jaamacad uga bixin oo shaqadii ahaa haddana iska shaqaysto micnaha hadafka ma aha dadkaas in la target gareeyo laakiin waxaan ka wadnaa cilmiyan qof wax bartay jaamacad uga baxay markuu waxaan ka shaqeynayo iyo qof oo sida loo xiray la tutusay oo ilkay fartiska gelin lamaadan habeenayo waa su-aal fiican horta waa markii la baranayo dentalka waa laba categori inta badan loo qeybiyo theory iyo skill intaasaa loo qeybiyaa qofka in sheegeen theory-gu wax weeyaan qofku waxaan anatomiga xanuunada inoo garanayo dawooyinkooda inoo garanayo anatomiga afka u sameysan inoo garanayo oo 4 sano ugu yaraan uu soo dhigtay theory-ga labada sano ugu dambeysana skill-kii oo practical-ka gacantii oo qofku uu ka qabto marka qof
labadaba hadduu mid waayo dhibaato ku noqonaysa hadii theory kaliya ta oo barto oo na practice gacanta sameeynin dhibaato ku noqonaysa oo ay sheegeen complete dentist ma hadii theory ka soo tago oo gacanta waxa uu ku bartana iyadan dhibaato noqonaysa ilaa structure-ki anatomy-gi wixii dhan physiology-gi baa qofka physiology marka uu garanay pathology-gi xanuunki wuxuu xakiinay waxan dhan oo inuu fahmaa marka labadooda qofka marka isku darsado ayaa the best ah inuu dentist uu noqdo waan gartay marka inuu wax barashada ka baxay aan doctor dadka qaar iyagoo ilkaha iyo goosa tiradooda aan aqaan ay xarun qorta in dadkaas oo kala hadaan u tago cilig ii xir aan ma dhiwaato ma kala inta goos aad qabtid qof ka sooni oo hal mar leh qabsay ko laba saddex afar shan lix kor leh qabay tatabay doctor marka dadka meeqan leeyahay haddaad aad masheeka marka dadkaas oo kale maxaa tala ahaan ku soo jeedileed cilmiyan adigi maadaama aad tahay horta dhentalka meel xasan meel fog buu ka yimid dhentalku adduunkana iska daah soomaalida haddaan ka hadlayno waxyaabaha interestingka ahaa waxaa ka mid a markii yar yarayn hooyooyinkiina dentist noo ahaayo qalabka imika casrigii iyo cilmigii iyo waxaa ma jirin markaas waxaa dhici jirta hooyooyinka ilig meel qalda markuu kaaga soo bax subax muxuu ku orin jir kaal halkan soo fariiso marka cadaydinaysa hooyo ilkada cadayga kusoo jiid hagaaji iyo sheeg iyona kaa xumaanin hooyooyinka sameynayay inta badan ma garanaysaa dentist oo kale bay noo ahaayeen haddana marka laga soo tegey ii sheegeen waxaa timid baahyooyin kale ilkii in la geliyo ama la toosiyo kana ay timid marka magaalada loo joogaa intaba way wada leeyihiin marka qofka the best qofka haddii oo skillkii haysta inuu jaamacad tago theory-gii uu ku daro haddii theory-gii uu haysta inuu clinic tago oo skillkii ku daro labada ma kala maarmaan eeg in theory aad baratid iyo in skillka labadaba ma kala maarmaan aad iyo in tirada ilkaa iyo goosaha la kala baxo si fiican macnaha waa cilmigii sidoo doctor sheegay cilmigii kusoo aruuraysaa macnaha qofki inuu wax kasta yaqaano tirada ilkaha tira goosaha xanuunada ku dhacay waxaas oo dhan waxay kusoo aruuraysaa doctorka talidiisa ahayd in cilmiga la barto oo jaamacad loo tago baratikana la sameeyo doctor hambale aan ku leenahay xarunta waxay ku taalaa daawadayaal isoowici xastoo intay ku taala haydhayn bliis buuxinta ilkaha birgelinta dhaqida caafimaadka gabadheedii maalin waa keeni doonaa beri haddaan keenin beri insha allah aan keena isku daya iyadoo ilkihii gabadha waa yareed ma fahanta marka dhibaatooyin keena iyo beri uu sharxi doonaa doctorka makala nama ahayno wuxuu ku yaalaa macnaha laamiga maxaa la dhahaa trebian markaad joogtid xaaji baasto wadada somte ayuu ku dhegan yahay marka cidda u baahan way la soo xiriiri kartaa ilka buuxin ilka gelin dhammaan wax kasta marka ani meesha iga soo wicileed lambarka doctorka shaashadeeda kaga muuqda wacaysaa kamarada mutargado tim dudu media waxaad leenahay horumarka iyo cilmiga meesha uu yaalay ayaan anaga joognaa waa doctor aan muddi kasoo baxay dentaalna ku takhasusay ma ahan barabriko ma ahan baratico labo beri kasoo shaqeeyey ama shan bilood oo koors soo qaatay waa doctor si sax ah wax usoo bartay oo jaamacad uga baxay camuudi jaamacadda caalamiga ee soomaaliya dhan u caansan aada umaadsantihiin kamaradii gaduudo bybi